waxaan xasuustaa waddo hal waddo ayaan 84 guri ku bixinaa. maayirka degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasan ciddin oo waraysi gaara xafiiskiisa ku siinayay telefishinka c b a ayaa uga waramay intii uu xilka maayirnimo hayay oo ah 9 sano iyo bilo dheeraad ah caqabadihii kala duwanaa ee wakhtigaasi la kulmay qaarkood maayir cabdishakuur waxa uu sheegay in markii ugu horreysay ee uu xafiiska dowladda hoose ee degmada berbera uu maayirka ka noqday 2013 ay islamarkiiba ku dhalatay inuu iscasilo sababta arrintaasi keentay ayaa uu maayirku sheegay inay kow ka ahaayeen caqabadihii kala duwanaa ee degmada iyo xafiiskaba uu ugu yimi tanooshkibigeeda waa qaharba waa dhibaato ama mas-uuliyadda xilku xil baaba la yidhi waa xil waxa halkaa waxa la yidhahdaa geesiga laabtiisu waa qasnad qasnadana qofku furan karun baa kala soo baxa waa marka si aan bulshadan ugu faahdeyno mushkiladuhu way fara badan yihiin mushkilada nuuceeya mati arrimaha bulshada ma dadkii qabyaalada waxyaalaha igu yaabka badan e waxusta badnaa waxaya markaan imi socaan halkan aan xilka qabtay waxaa markiiba igu dhahatay inaan iska casilo waa iskaga tago waa markii sababahan kalifeen waxay ahayd environmentkii aan ka shaqeyn lahaaba igu adkaaday haddii aanan ilaahay siinin golo adag oo dhabarka ii taagan oo igarab taagan dad tayo leh oo doonaya magaaladooda iyo dadkooda inay wax u qabtaan ba ayaa golaha deegaanka kii horeya ka nababa markii shaqaaluhu ma laha xeer shaqaalo lagu maamulo maayirku isaga ikhtiyaar iskale qof doonu wiriri karaa qof doonu shaqalasiin karaa HR ma laha agaasimeyaashu waa barallel waa 16-17 agaasimee qofkan xaq ma laha xuquuq ma laha saca shaqa ma laha haduu maqdoon ma naqdoon iska baxaya wadow tirada shaqaalo aanay badneyn oo 200 ahayeen haa markaan ka yara baxo dowladda hoose haddaan iskuulka tago iskuulka way yaacayaan mudaharaadayaan maayarkii bay shiidayaan iskuulka maxaan ku ahdaa barsaabkii bay shiidayaan mushkiil baa ka taagan sarabada haddaa tago waa kugu qaylinaysaa dhulka haddaa istaaya maamul mid walba nin baa taagan oo la taagan hembudh iyo toriyo yaa dadana qaar qori askabaaba la taagan waxay noqotay weyn adag system adag waxaa mushkiladda ugu badanna waxaa ahayd haddaa kale iyagoo helinaysay waxaan ka soo baxay xisbi mucaarada dowladda laftigeedu indha caafimaad qabiibi meega way iska keegaysay bulshadeyduna way jeceshahay way hadoon seen wax u qabto yaa oo dee way kalsoonihii iga filayaan baa aad badnaa dowladda laftigeedu mushkiladina abuuro oo aan ka systemka ka hor imaato ayay laftigeedu ayde cabsi kaga jirtay laakiin alxamdulilah ilaahay baa subxana watacaala ii saamaxay inaan qabto haddaan kusoo yaro koobo tusaale ahaan waxaa jira wax ilta adiga maa mas-uuliyaddaada ka ballaadhan oo aanad promiska qaar aan la xanin karin waad u baahantay in garab ka hesho golahaagii garab ka hesho dadka suuqa aad kaiso mushkiladaha aad la xaliso waxaanu maamulnaa bulsho runtu ay tahay inay inteeda badan ay dhiban tahay oo duruufaada ku nooshahay dadka u kuur gasho waxaad arkaysaa duruufo aad runto ama aad fili karin inay saasoo kale wax u dhici karaan aadrunta tabeldigeedna way leedahay oo waxaad arkaysaa dad kalsooni badan ku muujin qof aan kuga aqoonin aad arag waxma kaa rimin oytu dhaqaalaha ku kana koolay dadka masaakiinta si adigaan ku aaminay adigaa ummaddii mas-uul ka ahay siha haddaan tusaale kusoo qaado waxyaalihii igu xanuunka badnaa maskaxdeeda aada u damqaa inkastoo 3 qof ay maanta iga hooseeyeen dhinteen gabar baa isoo gashay marka anu dadka banaankan u fadhiistaa marna xafiiskan u furaa marka gabar baa isoo gashay gabadhaas markii isoo gashay waxay igu sheegtay inay dhibaato haysato marka gabadhaas waxay igu tidhi walaal waxaan ka yimi guri ay 5 caruuri ii joogaan ninkaygiina wuu igu furay ninkaygiina igu furay 5 caruurina qof madaxa qaadaa kuma jiro shaqana ma haya kiiskiiba igu adkaaday waan qoray
مركا ايدو ولي واحد يصير عن الساعة شنتي بس كيس بكرهته مركا لكن لا بقفهم بس كيسة صدق كذا لا بكيسة مركا عند بارس ما نام تقني مركا لكن سكيس بكرهته واحد يلي ويسوح حيان ويدقلاين ويندلايهين سحرة لنا عشرين يعني أنا من واحد راحنا يعني مش تدخلون يقولنا عن دينا حكوا قرآن بركي دي حفظي دي الكذا جنت هالكا نرسيبونه كورهنا هبين ما بنتكي قابتي ومعلمي ما تكين هبين ما تكي إلى استديو هبين ما وحنا قلتوا قلت قبل يقول ما تكين قبل ده نيم بنقولتوا قلني قبل ده وأول عالو way jirtay waxa ku sigeetay in gurigeedu ku barbaro laakiin gurigeedii arurteedu way haysataa laakiin ninkii walaalihiin baa mushkilad u haysta arurteer hooyadeed ka baxsatay iskaga tagtay ninkii guursatay baa inayna weeyaan 13 jir iyo 14 jir weeyaan oo la rafaaday ninkaasi shaqo ma hayo meel cilaab u tagay geed garwaayay oo ayuu rafaab ka dhigtay sida sheegaysay waa suuxa oo dhigelayeen oo indhelayeen saxaradana ma cishanayaan يكاد يطانا واسوق ميتة ده بياسي سو يهدا كاد يسو كاد نفتي كده هذا يسو عبيا وبهي ها وبهي ده ما بحيو مركز شو عشوا رسم ودي نكح حنكوري ماشان إلا دعاية مغاد دي كيارة بحسن تتكي حد كو دورته وحوري عرطوا اللي بيهن أنا من أمير كنا وقع عمله مركز سولي حسن وهي الخطي أيانو معي سدسي أنا مبنى وقام ميرو ka waxa weydiiyey dibta ugu badan ee maanta ku duft waxa kugu adeeg waa maxay nigaas wuxuu codsaday biyo wuxuu ku dhaansado iyo wuxuu ku keedsado waa biyo nolosha halkii uu timay arrintu isku kaajisa isku xaraysa baahida ugu weyn waa biyo meeshana waa xeeb weyn oo muranaya oo ma aha dee meel xitaa haysan karayaano jirkii baa dee biyo codsadaan ka adeeg way gudaysa adigu alxamdulillah ilaahay baa noo saxray waan u gurmanay way guuleysteen carruurtii muday sii noolaayeen labadii waa dhinteen isaga shaqaan siinay meeshii wax baan uga dhisnay maxaan ku dhahaa sadaqa baan u dhisnay waa shaqaale siinay isna waqtigii ilaahay ayaa u yimid isna u dhintay soo laakiin faraxsan oo qurux badan macnaha waxaad arkaysaa markaa duruufaha qaar waxaad arkaysaa reer dhan oo dhisan oo dee aabbihii suuqaa joogo dayacan waa aabbihii dayacay inta badan madaxdu isku si uma qaabilaan dadka kala duwan ee xafiisyadooda ugu yimaada waxayna madaxdu muhiimadda iyo waqtigaba siiyaan dadka ladan ee mansabka magaca iyo maalkaba leh laakiin maayir cabdishakuur ciddin mar aanu arrintaasi wax ka weydiinay waxa uu sheegay in xafiiskiisa lagaga shaqeeyo qaacidataasi ka duwan waxaanu yidhi sidoo kale waxaa arkaysa nin kibreeyo maxaa labanba aniga igu dhib badanoo labanba idhiba ninka qofaan ka sheekeynay tabaaleysan iyo nin siyaasiya oo gaadi cadoonaan kuruseel oo 60,000 wata intu maasoor galo quraacada 400 dollar isku buufiya dabadna albaab ku soo garaaca dabadna weliba isaga mudnaanta la siiyo oo xiriir badan leeyaho qof hebel kula soo hadlayo muxtarimo haduu doono mashiir kula soo hadlayo oo kooda ninka maxaa u qaabil weyn waxa uu lahaa dadka maxaa kula hadla maal dadka loo isbil qowaya anaga baa waxaan kula hadaanu ya laakiin isbar bar dhigaysa waxa masuul ka tahay ka dhibaataysan iyo kan daladan min sada maanta 100 dollar siiyo igu soo celinaya kan 100 dollar taas siiyo igu soo celinaya laakiin kan hadaan 100 dollar siiyo waxaan bukanaya abaal ku qaba ha markay imso qoys bii si karaysa بقول كذا دولار. بقول كذا دولار. مش كويس بس يندرس. أم تمن دولار. تمن كويس أم تمن دولار ده سو. على يا بيشل نسوق كفر كره يا سو. وده وثق أنا يا غفكو. بقول دولار نو كو كده يا. مش دولار نو كو كده يا تي. يا. ده نو كده. روديس روديس كمان. يا. ده روديس كمان. إيه هادن هادن بي إيه هادن إيه ما هم كلهم كمان. ده فرق بعوض حياة سو ما. من على يا تمن دولار تجا من ده وثق. مش دولار. markii ugu horeysay maayir cabdishakuur maxamuud xasan waxa uu sheegay sababta muddadaasi dheere uu xafiiska fadhiyey uu ku mutaystay ammaanta badan markaan iyo weyn xilka iyo mas-uuliyaddu waa wax aad u culus
وأنا واحد ديجا لو جوين تحامي وأنا واحد ديجا كتب وابي سأل ديجي إلهي كده حيوم ميتكو شعل ميتكو نعب ميتكو دورتي ميدانكو دورنين ميتكو أمانة يميتكو عاية أنتم كإلهي ك منو ما كان كعمها كما ك ك كقبل ما إلهي حلكن وحكومي أودي إلهي وإلهي كودي بعد ديجا كما رجع ما في عند كما كرتيب بنيد كما أقوم بنيد يا وقرات وكتمي أود ربانية إن المدن وش هذا كم ذا الحلقة قبطات وما تحكمته دبل لأنه هو إيهو حل كاسي إلهي كودي بي يا ما هاتم سمعنا هنا ركعت استعد الكرالي كلي مقولي سنة سنة أحفظ ما قالوا دم الناس لا تترك بلا هذا أرتبر كوري لهير هالي كلي وحسكي على سوا وحكي سوي لهي كعلي سنة يا وحسكي على سوا وحكي سوي لهير هالي كاهين مركز صدق بدينا طبت خطوز الساعة وح كصدق غبطة حق إلهي بير هالي قلنا صدق تكون رعلي بكانو قنايا هذا سيد كرالي وهذا إنه إلهي ورسوله كيسي صدر أيوه كم كنوا صدر النبي محمد تذكر أنت الرعلي وذكر أنا ساعته تذكر أنت الرعلي الرومايسي دي وادت مكلوه إيوه وبرسنتش عاد يار يا سجى وذا الرعلي ده ما أنت وده ومستقيم ما قلنا عينه يا هذا ما قرته مركا حلك يمسؤولية دون ووح إلهي سبحانه وتعالى كل يكون إيغي وعن حل عرص وحا تجيلا وحا نسيه كرناتا مشكلة دا تشوكتا وشاقال عدو الليلية باتشتا ومعلوم باكو حيستا وهذا سيدا سيدا أي أستاذي سيدا صح دا وصح أنا نسيح كرين دوين نوحا حسابنا نسا ما وحا تكون مشغوشا وحا يمشكلة دين بس وحا تكون مشغوشا أنا هطاها نهرا وصعطا كان لك فرق كان لك نور الحياة مشكلة ده هم أما تفرها بدل أن نقول عنا وح كلامها مشكلة ده ونقول جدنا وقت ما سينه ولا منا معنا أنا وقت سينين ولا منا عيان أنا وقت سينين ولا منا حاسد أنا وقت سينين ولا منا حفرة أنا وقت سينين ونقول جدنا هذا لكن ما أنتوا نكون مشغول شو مجتمع عاجي ده كذي دي هذه ما أول بكل ما هل دين كتير على الله يا تذكره سلوكنا وكرسي قوي يعني سلوكنا ده وكل دوي هو من نوع من عام وما ده هتره أنتو من نوع من الشخصية ده مركا شخصي مره هالي جيني كرتيد يا أنا كده أنت صار لك شيء يا مكا نبى هكذا سكة يا مني ميكروفون بوك هذا نيا حوله يا بربرة دخل جيد وين تاسو مليون أنت تاسو مليون سير ليه هذا معلو بوالع أنا أونيك أنا أنت نو مليون مالك يعني مدة كفوق دولا هو يا رمت واحد تاعي مقف كرت فلسطين من ناس بيسيفقوا واحد لا الانستيوشن سيستم اللي نقعد نسويه يعني وهلين الدولت وسعر الدم بايل عليه سكول الدقان بايل عليها حسابات كذا هانتي دور باك قاعد كريا وعدبو كنتو بلوي هاي هادو خلال لقو قبطوا والا قبنايا يتساعد ميسو مركا ان قف وسان هو بارو ولا ضحا لعت ايك انا قد سالها وحن لو داك جنة سنة مركو لما عضو بشي ديدو حن لو داك جنة لو قدو مركا ورق وشاحن ايقان لسو داك جنة marka dambaysan ku dhamaadana waxaan u jirnay xisaabtiina waa taa xisaabsan ha marka aragnay inaan qodobka xisaabta aanay wadi laam kala haysanin waayo waxa leedahay dakhligina soo gala lacagtiisu waa inta kharashkeen bixinayna waa ka kharashka waxaan bixinayna qaab ka noocaas sidaas wasugu leh heblaay waxa sadaqad ugu dumisay ya ha iyo wadiga halka dhuka qaati waraay maanta qana dadkaaga ma aha wax ka qan inay lacagta waxa hada ma yar ku xasu ku tasarrufay maxay bishadan ma amreen ha lacagta waxa xasu ku tasarrufayo saasi saasu xaddo saasu saasu sabay ayay dela tooneen ilaado marka waxa la wadaagnaa tii dooneen iyo public meeting ba qabanna dadna ha ku nana santku u dhamaaday qorshayaashii waxaan ku taragalnay وشيء قبلنا وحاسية هاي وحين قبل كربنا سات سنة قبل هني نلوا ذاك النقاة سين مكا من على السنة هي من صرح سنة بضبع بشرك على ما نسا مركز سوا شو وين قدر راتي مركز سوا ركوبون والله هل كان هوش تعالى هوش سهل ما واللي بتعسدتي لهنا كعدم بيسا عدن وحاو مركلة الماما يا إن ودوين كفرها بضن إيو كسمي يي مقالة حبادن وما يركا كاها سقال كسنو إيو مستقبل كيدا قرشي يي إناني هول يران كو إيمن هل تصالي وو تلمانتي ستيك سدي وحاو كو تلمامي إن هل ودو أو أي دي سيين أي كو بيغان تي أفرتن قري ورطولا ما سان كو شاقا يو إيهن
waxay Soomaalidu tahay xiniyo ku ku jira ma haya oo ku lug garab taagay aniga Ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu siiyo gole golahan ayaa ma qofkan u saamaxay inuu success kareeyo imika salaahan adkin ahmad ugu kale wuxuu imika la shaqeynaya kulihiisii ba taabacsan dabadeed wuxuu yeelanayaa kalsooni iyo dhiirani inuu waxa qaban karo ha wixii ku jiray ee qalbigiisa ku jiray uu ka dhaqaajinaya isagoon ka baqanayn inay mushkilad kaga timaado laakiin haddii qofku ka baqanayo golihiisa ka baqanayo uu rarka hayo ya oo qofka shakhsiyadiisa qofkan wuxuu ka hadlayo ku mashquulo qof kastaaba waa dilli haddii laakiin kan qofku ku mashquulsho dee waxa uma dima qaban karaa marka anagu caqabadaha waxaan kaga talownay gole isku tashada oo wada tashada oo istaabalba ka socda wada kastoon sameynayna lacagta lagu sameynayo waxa ka kharash badan banaynteeda qof muwaadina oo konton sannadood deganaa imikoo tusaale ahaan wadooyinka u dambeeyay imika aan banaynay wuxuu yidhi halkaa maanta aad laamiga ka dhigayso ay ugu soo beegtay laamiga adigu soo beegto koranaya way soo martay koran maahay hadaana soo doontay waan ku garaasaday balagtaa laga jaray meel kaleon gurana ma laha dee waxaa noqonaysaa inaad dhul iibiso sandaqadii qaado sandaqadii soo dhisto hadduu guri ahaa jeedhana gurigiina guriga dhisto suu sharag doo dhigayo maaha ummaduma samaynaya macnaheeda marka inta badan oo lois dadkuna wadooyinka dhib bay ku hayaan diinteennuna aada uga hadashay wadooyinka in wadooyinka xaqooda la siiyo xaqooda sii baa la yidhi maaha hadda wada socota qofka maraya xaggiisa sii baa lagu yidhi ya maaha hadda maaha dhulka laftiisa la maraya qofka dariiqaa maraya xaqiisa siiba kuleedama garata marka way wada xanuun badnaayeen waxaan xasuustaa wado hal wado ayaynu 84 guri ku bixinaa 84 guri ya oo deed waxay ku beegantay intaasoo qof oo midna sii jeedo midna soo jeedo marka sia u jeedhay waxba kagama hadhima meesha midna uu kusoo jeeda afkiga ka goosatay midna kasii jeeda dabarkiga ka goosatay haa dee marka waadooyinkan qurux badan laiskama imanin ku yimaadeen hawda rafaadi ku yimaadeen laakiin alxamdulilah yaqiinteyada wanaagsan ee ilaahay subxana watacala la kaashanoba ilaahay nagu fudaydiya waxaanan marnaba ilaahay karin waan horena kugu sheegay waxaa jira dad muxsiniina oo ilaahay subxana watacala waan doonaya magaciisana sheegto waan doonaya inaan soo hadal qaato oo marka mushkilada ku haysato ku oranaya nimankaas uu dhibaataysan yahay jagadeedaasi ya jagadeedaa sii ya weliba anu adigan dowladdan siinaya dowladda ha siiso ayuu ku oranaya anu anaan siinaya ku oran maayo dowlad hamed ku rajinaya idinku ku rajiya ha marka qof wanaag sameeyo wuxuu helaa wax badan oo isgarabtaaga marka anugu dadka reer berbera bulshada berbera waxaan aada ugu mahadnaqayaa ina runtii boqolkiiba boqol iska garabtaageen man guleysteen golahayguna ma guleysteen magaaladuna may guleysateen haddaana dadku waxaanay arkeen taras bay heleen dadku waynay ku aaminaan dadku markay arkeen wuxuu wanaajinay saxbaad ka xumeyneen ya ayuu ka furfuranaya kuonaya maanta manay gu beeganta haa meelun dee taliya gudoomiye saad igu talisaan ugolahay adaa maanta gudoomiyaha yagiya sida tahdidnu naga yeeshid ayaanu yeelina marka waxaana garab soconaya hadda ugu mushkil mushakiladiida barka socdaayo siyaasiinbaa mar loo gelayaa qofkii miskiinka ahbaa dadgelaya lacag siinaya kugu diraya kaasoo horjeesanaya kugu qaylinaya hayaa wii dulmiyay ku odhanaya microfoon ku taagan yahay dee adeer moodada keliga uga baadhaysaa ma baynimaysidood oo taabsiinaysaa degmada berbera waa degmadii ugu horreysay ee dowladda hoose lagu soo wareejiyo dugsiyada hoose iyo xarumaha caafimaadka ee dowladda maayirka ayaanu wax ka weydiinay arrintaasi iyo halkay marayso isagoo maayir cabdishakuur isbarbardhig ku sameeyey waxbarashada wakhtigan iyo qaabka ka maayir cabdishakuur ahaan uu isagu wax u soo bartay wakhtigiisiina jirtay hortamiya weyeen ilaahay subxaana watacaala isagaa dee wakhtiga bedelay anagu wakhtiga iyo wakhtiga maanta ubadkayga wa haystaa samadii arrinkiisu jiraan laakiin soomaalidu waxay mar uba tahdaa waa nin gaadhirin nin garaan la anagu wakhtiga waxaa adkaa inaan wax maanta lahayo in la helo haddii gurigiinu uu laba faynus leeyahay imika waa iska faantaa isana sheegtaa waxaanay sheegtaa runtu waxay tahay
dadka inta wax haystana waa la yaqaanay ninka geela waa la yaqaanay ninka barkada waa la yaqaanay tiray haayeen ninka gawaarida waa la yaqaanay guryaha dadka waa la yaqaanay hadaba garatay hadii gurigiinu saddex laba maqsin ama uu saddex maqsin bay yahay haddii xitaa saddex maqsin yahay laba fiinis baa guriga yaala fiinis saddexaad ma yaalo reerka ugu badan leerku joogta maaha waa jira leerku oo iyadoo burca leer dhawaan nimi waa bixi jira laakiin joogtaan ahay always markaa finuuska saddex ku akhrisanaysaa finuuska waqtigaad wax ku akhrisanaysaa helaysaa waa goorma waqtiga shaqada gurigu dhamaatay weeye ila kala seexda markaa sometimes waxaa ku kalifaysaa inaad waalidku ku caawiyo quraalad yar lagu geliyo dubaalad dubaalada wax ku akhrisato caawa habeenkii maanta anada digital buu sii taayo daabanaya buug haddaa daaba haddaad u baahato xitaa iibkumaad soo heleen iska daabalo way adkayd aad runtu adkayd maantana waxa ka xigeen ilmaha yar clik ku siiyo a b c d inuu clik ka siiyo dabadna wax xifdiyo waa nool laakiin taasaa dadaal badnayd markaasaad waxbarasho tayo lahayd dadaal badnayd waa qofku ku dadaalaya inuu qoro runtii dee farq weyn baa u yaro dhexeeya laakiin waxaa isleeyahay maanta haddii la adkeeyo tusaale iminka anagu dugsiyada hoose dhexaan la wareegnay waxa quuray aanu isleenahay culayska saara ila wasaaraddu marka hore way haysay shaqada ah waa in tirada ardayduna badato tayada aqoontuna badato oo arday aqoon loo tayada ay soo baxaan waa intaas unta ka shaqaynanaa marka tayaduna waa wanaagsanayd oo dadkeennu dee waxa la bari jiray waxa layihahda yeers dhagdhag waqada lagu dhiganaya waa soomaali ingiriisdu waxay ka tahay carabiduna mid bay ka tahay hal maaday ka tahay hal maado 8 sanood soomaali ku dhiganaya hadhow marku dugsiga sare tago dugsiga sare saasuu ku dhiganaya hadhow marku jaacad tago baa laga yaaba dee ingiriisaasi mushkilad ku noqoto qof ku timaado marka waa dee yeers buu lahaan jiray oo fartiisa iminka waxa arkaysaa qof dhalinyara oo jaamacad ka soo baxay oo wuxuu qoriyo aanaad akhrii karen isagu haddaad tahay dib akhri aan akhri karen cv-giisii aan aad dee combiuter buu ku bartay hadduu doono dee dhalili mayna odhan mayna waxma qoraa combiuter ban wax ku qoraa laakiin intuu waxay qoro anagu sideedeeda haysadoodba sideedaba yeers baan qoran jirnay halkaas macalinta uu yeedhnaya hadduu xarafku dhaafo ead kusoo celinayso waa inaad heshaa adhowtana kanuba imtixaan ku gelaysaa markaa runtii aad iyo aad ayay waxbarashadu runtii wanaagsanayd aad bay wanaagsanayd qofkuna wuu ku dadaali jiray ceeb ahaan jirtay inuu ilaahay ardaygaas uu dhaxay ya yacni geeridiisa in loo sheegay looga xumaan jirta ardayga hadii laadada uu dhaxay saaxiib saaxiibna ma laha hadda waa la celinaya ya oo inta ardaygii dhacay kula soo farsan maayada meesha marka iyada laftida caqabad bay ahayd oo inu markaa ilmahaasi saa iskuulka ka tagaba oo aada dee u dhibayso aanu jeclaanayn marka iyanu adkaysoni noqdo intu waynala soo farsan jireen eerka o dhan ku soo dhaco dib buu nala soo samanala soo farsan jireen waynu imi jireen kuwii eerka soo dhacay waan ka bixin oo adkaysana weliba naga aqoon badan ya isagoo naga aqoon badan kadi mid soo fadhiista weliba ayuu dadaali jiray oo dee isagu eer buu soo ahaa aanan sabanaan lahayn ya dabeedna isagoo sana dhan baa koori wax soo baranayay waxa ka qaldama waxa ka qaldama isagoo susana kadamaysaa ku baahis jiray oo hore ku socon jiray waa inanta basharku si dheer yahay inuu qofku u adkaysto mushkiladaha iyo caqabadaha haysta si uga gudbi karo laakiin dad xalin kari weydo ood baqato oo iskuulka dhan uga tagto dee iskuulkii waxbarashada adii adiga waqti mustaqbalkaagi baa dumisay ya mustaqbalkaagi ayaa dumisay marka runta aad bay tay wanaagsan bay ugu dambayntiina maayirka waxaan uu wax ka weydiinay qorshayaashiisa sanadkan u yaala ee uu rabo inuu waxqabadyadii hore ee degmadani ku tallaabsatay uu taariikhda ugu daro dadu sideedaba waheen dee way mafac badantay laakiin inagu qeybtan ka isticmaalnaa iminka waa dalxiiska kalumaysiga waa la galaa marka loo eego dadkeenna reer soomaaliland ama socdaan reer barbad oo kale sida ay badda iyo mafac u leedahay ee aanay ugu xidhnayn aada buu kala fog tahay laakiin marka loo eego dadka ku dabaasha waxay 10 jeer ka badan yihiin dadka intifaacsada dee arsaaqad u doonta ee wax kala soo baxa minis haddii dadka intan la ega dabaale ee raaxaysanaya haddii badda geli lahaayeen wax badan bay soo saari lahaayeen noloshoodana dabeeri kari lahaayeen marka goobaha runtii
goobtan imika batal ala lahaado een beach ma dadkeenu beach boo yaqaana dadka left beach ku ma fahamsana beach ku wax weeyaan wa badegan oo aan qofkan la keen haday u badato badato inaani qorta ku dhaafin laakiin halkan mar nabad way ka tagtaa marna soo noqotaa way qootaa way banaysaa way inta qof ku soo dhacaya qofkii aan dibaasha aqoonin aguur kala doonanaya markaba haduu arkaba halkan soo taagtaba ayuu doonaya ayuu la waayaa dadka ka biya la qayaa dadka ma shoo qaadusta ha markaa imi waxaan ku dadaalay inaan u sameeyno team ka hortaga afayka iyo yara tacaalida sidoo kale dabiiciga ah markaa tiimkaas runtii aad imarka u shaqeeyay waliba doonaa inaan aad shaqeeyo oo soo dhaw qaybta caafimaadka waa keenay ambulanskii waxaan soo diyaariyay haddii emergency dhaco in si qofka mushkilad ugu badan waxa weeye inta qofka lagu buuxsan yahay inta lagu buuxsan yahay ayay ka timaadaa ayuu de waqtigii ilaahay u qoray kaga dhamaanaya haa hadii ilaahay noogu talagalay in si degdeg ah loo qaado dadka markaba qodobada emergency-gu ay caafimaadkiisa wax ka qabato safe ka reeso dadka dhaqtarka la geeyo sometimes qof isagu hadlayaba ee dhaqtarka la geeyaa oo si fiican biyo looga soo saarin dadka dhaqtarku ku dhintaaba yaa waxa uu saxanayaa dee biyo badan baa gelaya sababadiisi uu niisa marka sanadkan waxaan soo diyaarinaynaa inaanu quruxdiisana sii kordhino beachka adeegiisana sii labanlaabno haday tahay nadaafadda iyo haddii ay tahay ilaalinta security-ga ahaa marka waxaan kusoo kordhinay xarka emergency oo qof kastaaba ula carari karo hadduu arko uu tuuri karo qofka ku caawin karo hadduu la qabto ay dadku soo jiidi karaan ay soo jiidi karaan meelaha ku nasanayeen meelaha ku nafsiyeen meelaha hataa ku meedhanayeen waan sii kordhinayn hadduu ilaahay ka dhigo aad weli waxaan rajaynayaa hudheelowayna 5 stars in la dhiso waa mutajaartiina baa wada iibsatay beachkii waxaan rajaynaa anigu in xiise gelinayo in inaad jilimi tu yimaado hudheel 5 star ka dhiso berbera laakiin waxaa xiise gelinaya qof reer soomaalilana yaa hadduu doono soomaali baa noqday inuu qof dadkeenahay uu ka dhisto magaalada aad iyo aad imika waa shaqo fiican baa ka socota shaqo fiican baa kasocota waaw asbuulkii suu fiicay saaxiib wad ka heshay sama maasha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilma furan $10 baad ku shuban kartaa 5 baad ku shuban kartaa 15 baad ku shuban kartaa 20 baad ku shuban kartaa